بسم الله الرحمن الرحيم قلب وناكسن غير تشرفت لي كسو غب قلي حفلت دام مناسبة دان يرتا دوت علميات كا ولو بتبادين لو واحد الله يبت بادين تا إدها يدقن كصوماليات ونوسو أبو لي محمد علي الشيخ بروفيسور محمد الشيخ سجايا نكسو لوين يا ميكروفون كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرتي ذا شرفت لك صوغي بقشي برنامج كان بدبالين تهيدا هي لغنك الصوماليات آدي آدي آد أيان إذن كما هاد علينا يا أقوني هانو سياسيين إليد كما قال هذا تورونتو كل جين وإذن كما هاد علينا يا وحان هل كان جعلهي إنان كشيغو برنامج كان قفكي إيقو ديرا قليي أو قرب وين إيقسيي انجينير دكتور محمد عبد القادر احمد انجينير شانياله انجينير فرع عبد الله يقانو او كو تخصصي اركيولوجي اركيتكت ماركا ادي اد ايو يغو سبورغري وحيا بدن و اي كردي و اي فايدي وحان كلو امهد علينايا ددكي فاينانشال سبورت اي في دي او ان وليغي مرنبا الوبي كرين او اي موجيان اني يهين dad mar walba i garab taagan oo ma taqaana wax walba wanaag la sameeynaayo in ay igu garab istaagaan waxaan kale oo hambalyo u dirayaa munaasabadan legend ayartoydi hore ee naadiga madbacada qaranka cadde suufi oo loo doortay gudoomiyaha ku meel gaarka saano asagana waxaan leeyahay ilaahay ha ku fududeeyo xilka lagu igmaday inaad noqotidna waxaan ilaahay kaga baryayaa kii banaadiri midnimadeedi ka shaqeeyay inuu ilaahay ka dhigo intaas hadda ugu gudbo maanta waxaan ka hadli doonaa waddankeena hidihiisa sideen ku badbaadin karnaa iyo hidaha naftigiisa muxuu yahay dad badanaa waxaa la weydiiyaa heritage maxaa waa isla markii waxaa lagu soo boodaa waa hidaha iyo dhaqanka bandhigyo badan oo la sameynayaad arkaysaa oo la dhahayo bandhigga hidaha iyo dhaqanka waxa kaliya la soo agdhigo waxa waaye qalabkii hidaha iyo dharkii la xiran jiray waxyaabo badan oo laga tigaa marka waxaan rabaa inaan isfahamsiino waddankeena heritage ma leeyahay mase ma laha yacni waxaan rabaa inaan isweydiino yacni waddanka masar ahraamaadkaas hadduusan ku ooli lahayn dhaqaalo badan kama soo galeen oo dalxiis looma tegi lahayn waddanka faransa oo kale haddii uusan jirin la tourifel iyo notre dame dalxiis looma tegi lahayn waddanka ingiriiska big bang adduunyada meelo badan oo sidaas oo kale marka waddankeeni soomaaliya heritage kiisa ma ka soo geli karnaa dhaqaalo oo kaalin ka geysta kobcinta dhaqaalaha waddanka marka taasaan isla fiirinaynaa waan istuseyna waajibna way naga saaran tahay kulligeeni inaan mataqaanaa badbaadintaas aan ka qayb galno marka aniga magacayga maxamed cali shiikh ayaa lahaa waxaan ahay xaqudirirka beelaha banaadiriga mar walba waxaan u taaganahay inaan ka hadlo banaadiriga xuquuqdoodii iyo dulmiga iyo cadaalad darada lagu hayo meelo badan aan ka soo shaqeeyey intaan jiray marka meelahaan aan ka shaqeeyey waxa ay ka mid ahaayeen Toronto Hydro oo aan ugu shaqeeyey system consultant database developer company aan Compu Canada Solutions project coordinator Canadian Center for Victims of Torture mortgage consultant home life reality lecturerna waxaan ka ahaa duruus ka dhigi jiray Info System Training Institute financial and risk analysis bangiga dhexe ee dawladda imaaraadka carabta head of media and it somali basketball federation iyo executive director somali banaadir association of canada and aqoonteedina waxyaabo qaarkiisa dad badan waxay isleeyihiin waxyaabo badan aan soo qorqorina jira laakin intii ugu muhiimsaneed aan isdhihi karo sababtoo ah waxaan ugu talagalay waxa waa dadka aad wax u sheegaysid inay ku ogaadaan waay who are you adiga maxaa tahay mise waxa waa qof iska jibeysan oo rabo inuu iska hadlo inay tahay
marka intaasaan ugu baxayaa presentationkayga waxaan u kala qaybiyey dhowr qaybood. Marka hore waxaa waaye hordhac oo aan sababta presentationkan aan u samaynayni waa maxay heritage, what is heritage, heritage-ka naftigiisa inaan fahamno waaye, noocyada heritage-ka jiro, meeqa nooc oo heritage a jiraa, annaga ma leenahay mase ma lihin, iyo heritage-ka Soomaaliya, Soomaaliya heritage-keedii iyo meelaha uu ku yaallo iyo siduu u eg yahay, iyo badbaadinta heritage-ka naftigiisa. Ugu dambeyntiina waxaan ku soo khatimayaa UNESCO oo ah hay-adda adduunka ugu qaabilsan inay badbaadiso hiddaha iyo dhaqanka caalamka. Ujeeddada bandhigan waxaa sabab keentay in shacabka Soomaaliyeed loo sheego we have heritage laakiin waa dayacan. Dayacaddaasay tiina ma annaga ugu sabab ah, aqoondarro maanoo geysay, dagaal sokeeye maa lagu burburiyey, xaggay ku dambeeyaan ayaa sababta keentay inaan barnaamijkan ka hadlo. Marka waxaan kala saaraynaa hiddo iyo dhaqan iyo caado, saddex waxyaabood baa isu keen qaldan sidaan u maleynayo. Heritage qofka markii la weydiiyo hiddi iyo dhaqan uu kuleeyahay, haddii loo hiddaha maxaa waaye, yacni isla markii waxaa lagula soo boodayaa mataqaanaa qalabka hiddaha iyo dhaqanka iyo marooyinka aliindiga iyo oo cunaabiga la xirto markii arooska jiraan iyo waxaasayti. Laakiin it is not only that, waxyaabo kalaa jiraa oo la og yahay inay tahay hiddaha Soomaaliya. Hidda waa dhaxal reeb, ya dhaxal reebka taariikhda, yacni mathalan hadda annaga waxaan joognaa qarnigii kow iyo labaatanaad, muddo markii laga soo wareegato dad badan ayaa markay taariikhda akhrinayaan qarnigii kow iyo labaatanaad adduunyadan wixii ka dhacay ay u noqonayso dhaxal oy ogaanayaan inay waxaas ahaayeen. Marka ama raadraaca jiilba jiilka ka dambeeyo uu ku dhaxlo oo lagu tilmaansado ama lagu daydo hababkii aabayaashoodii iyo abowayaashoodii ay soo mareen, the way of living, dharkay xiran jireen, qaabkay cunto cuni jireen, all these things waxa waaye hiddo waaye. Hiddo waa haraagii aadanaha ka tageen waagii hore ee taariikhda horumarkii laga gaaray marxaladaha isdaba jooga sida dhismayaasha iyo wixii la mid a. markaan leeyahay dhismayaasha waa hiddo, yacni dhismayaasha mathalan sidaan hore u sheegay ahraamaadka oo kale waa dhismo qadiimi ah oo faraacinta laga soo gaaray, turifel maxaa lahaa waddanka ciraaq, suuriya, kulli haddaa fiirisid kulli waxaa ku yaala meelo taariikhi ah oo loo dalxiis tago oo dhaqaalo badanna kasoo geli karo. Hidda sidoo kale waxayna siin kartaa fikrad waqtiyo taariikh ah oo qadiimi ah, yacni aan fahmi karno oo la dhihi karo wallaahi dadkaas saasay ahaayeen, sidaasay samayn jireen, sidaanay dabeecadoodii ahayd ayaan ka baran karnaa haddii la akhriyo mataqaanaa waxyaabihii ay soo mareen. Haddaan soo koobo hidda in general, marka lasoo koobo waa sooyaal fil weyn oo la iska dhaxlo ummaddii ay leedahay, taas waa mid. Midda labaad waa dhaxal reebka taariikhda ama raadraac jiilba jiilka ka dambeeyo uu ka dhaxlo lagu tilmaamsado oo la dhaho walaa waqtigaas saasuu ahaa. Hiddaha waxay astaan u tahay jiritaanka qoomiyad degaan iyo dal leh. Haddii hiddaha lagaa burburiyo ama lagaa baabi'iyo, jiritaankaaga ayaanan jiraynin, your existence ayaa baxar galaya, your identity ayaa baxar galaya. annaga hadda waa aragtay Soomaaliya waxaan isku mashquulinaynaa dagaal sokeeyo, dhibaatooyin fara badan, waxyaabo fara badan, laakiin tanna waa nalaga baabi'inu haya, dagaal kalaa intana lagu haya, annagana waa iska indhatiru haynaa oo waxaan leenahay waxaan micno male. Meeshaan sawiro aan kusoo bandhigi doono, dad badanaa waxay leeyihiin maxamed sheekhay dhismooyin qadiimi uu rabaa in la dayactiro ama dhismooyin qadiimiyaa la rabaa in mataqaanaa la yaalo. Yes, it is our history waay, taariikhdeena waay, taariikhdeena haddaa annaga badbaadin weyn yaa noo badbaadinaya, ma dad kalaan ka sugeynaa inay noo badbaadiyaan? Dhaqan marka, hidda waa ka hadalnay, dhaqan waa eray sameeya camalka aadanaha, ya whatever you do dhaqan uu noqonaya, ma garatay?
af iyo adinba wuxuuna ka dhashaa tallaabo walba oo bulshada ugu halgamayso jiritaankeedii iyo horumarinta noolasheedii. Dhaqan marka waxaa loo kala saaray xoolo dhaqato, reer guura, beeraley degan iyo gedisley magaalo ku nool. Dhaqankaasaa la dadkaas xoolo dhaqato waaye, dadkan beeraley waaye, dadkan gedisley waaye. Dhaqan ma aha markii oo mathalan dhaqan anaga aan samaysanay oo isku dhaqo markii qof laga dilo qof kale mataqaanaa sidii loo xaal marin lahaa iyo dhaqan ma aha kaas waa caado. Caadada ayay ka mid tahay, laakiin dhaqanka waxa waaye qofka wax lagu tilmaamo siduu ku soo noolaa ama siduu ku nool yahay. Yaa qofaa waxa beeraley, qofaa kalluumaysata ah, qofaa xoolo dhaqata ah. Dhaqanku waa waxyaalaha ku saabsan dhaqdhaqaaqa bani aadamka sameeyo iyo waxqabadkiisa iyo howl maalmeedkiisa ama qaabka uu dhaqmo, sida tacbashada, wax soo saarka, dhaqaaluhu ay u sameeyaan, farsamada ay u sameeyaan, taasoo farsamo dhaqmeed waxay ka mid tahay waxyaalaha dhaqanku ugu waaweyn. Sida loo garnaqsado markii gar ay timaado, sida loo garnaqsado ama loo samaysto xeerar dhaqameed ay degsadaan dadweynuhu ay isku xukubaan. Dhaqanku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, mid waa maadi, midna waa ruuxi. Maadigu waa hab dhaqan, dhaqashada xoolaha, tacbashada beeraha, sameynta ama faklinta waxyaabaha aqalka lagu dhiso, kuwaas waxa waaye dhaqan waaye oo maadi ah. Yacni kuwaan haddii wax laga sheego ama wax isbeddel lagu sameeyo dadka badanaa ma ka qaydiyaan. Laakiin maxay ka qaydiyaan? Ruuxiga maxaa waaye qofka wax gudihiisa ku jira oo beliif garaysan yahay, sida diinta oo kale, maxaa lahaa sugaanta oo kale, iyo maxaa lahaa luqadda iyo afka aan ku hadlayno, waxaa laga yaabaa iyo caqiidadaan beliif garaysanahay. Marka waxaa laga yaabaa dadka haddii dhinacaan ruuxiga laga taabto inay u istaagaan oo dagaal ay qaadaan. Laakiin maadigu the way you are working ama sida aad ma arkin wax ku soo saaranaysid, haddii lagaa soo farageliyo waxaa laga yaabaa inaadan ku u kicin. Caado waa waxyaalo dadka ay iska ikhtiraaceen, yacni iyagaa samaystay oo beliif gareeyey oo dhahay this is mataqaanaa sidaanaan samaysanaynaa, oo ay rumaysan yihiin, ay jiritaankoodi isla markaasna badankoodi waa waxyaalo khuraafaad ah oo kasoo horjeeda diinta Islaamka. Yacni madalan inaa qofaa waxa ku dhahaya annaga habeenkii mugdiga ma la qayliyo ama mataqaanaa cusbo layskama qaato markay saas tahay, waxyaabahaas caado waa khiraafaad la ikhtiraacay. Tusaale ahaan, cusbada habeenkii layskama qaato, habeenka mugdiga sagaalka yahay kor looma qaydiyo, arbacada ugu dambeysa lama guursado, all these things waa caado oo khuraafaad oo aanan waxbana ka jirin. Marka dadka waa inay kala fahmaan hidda wuxuu yahay, dhaqan wuxuu yahay, iyo caado wuxuu yahay. Heritage-ka muxuu u kala baxaa? Heritage-ka laba nooc, mid waa cultural, midna waa natural. Cultural-ka waxa waaye wax bani aadamka samaysto oo asay gacantiisa ku sameeyey. Kan natural-kana waxa waaye waxyaabaha ilaahay hibo kuu siiyey. Niagara Falls oo kale hadda waxa waaye heritage waaye, ilaahay hibo waddankan Canada u siiyey. Masai Mara oo Kenya ku yaal, meelaha xoolaha wild animals-ka lagu aruuriyo, waxa waaye wax natural ah waaye. Buuraha, yacni all these things. Laakiin kan cultural-ka bani aadamkaa samaysta oo gacantiisa ku sameeya, ku dhista, si u noqoto dhaxal oo ugu tegaayo jiilalka soo socda. Cultural-ka wuxuu u kala baxaa laba qaybood, midna waa la taaban karaa oo existed waaye, waa arkaysaa, midna waxa waaye non-tangible, lama arkaayo laakiin waa la maqlaa. Labadaas nooc ay u kala baxaan. Tangible heritage waa kan muuqda oo la taaban karo, sida dhismooyinka iyo farshaxanka, qalabka hidaha iyo dhaqanka. It is tangible, right? Meel kasto qalabka hidaha iyo dhaqanka waa aragnay, sidaan hor u sheegay,
munaasabooyin hidaha iyo dhaqanka marka laga hadlayo mar walba waa la keenaa, waa la taaban karaa, right? Laakiin dhismo wax ka hadlayo ma arkin ama sheegay inay tahay dhismooyin taariikhi ah oo heritage ee qof ka hadlayo weli ma arkin. Waxaa ka mid ah aan tusaale ahaan usoo qaatay jaamaca Xamarweyne iyo masjidka Cabdicaziis waa heritage, waa la taaban karaa, waa la arkayaa, way muuqdaan. Ya masjidka Cabdicaziis markii hore sidaasuu ahaa, markii dambe sidaanuu noqday, haddana dibaa loo sameeyey. Burburinta masjidkaas iyo masaajidada kale oo ku yaallo degmooyinka qadiimiga ee magaalada Muqdisho sida Shingaani iyo Xamarweyne iyo Cabdicaziis iyo Shibis iyo Waaberi iyo Xamarjijab waxay tahay burburinta islaamnimada Soomaaliyeed. Yacni waxaa lagaa burburiyey masjid, islaamnimadaadi yaa bal la diidan yahay inaad islaamnimo aad sheegatid. Dal kastana wuxuu ku faanaa dhismooyinkiisa qadiimiga ah. Ya dhismooyinka qadiimiga waa waxyaabo lagu faano oo dalxiis loo soo tago oo dhaqaalaha waddanka kaalin ka geysta. Gandarshi iyo Warshiikh labadaan waxaa u soo qaatay waxyaabaha naturaalka oo Ilaahay lagu hiba ahaan noo siiyey, ma garatay, oo u baahan in la dhowro. Sometimes waa aragti badaha sun lagu shubaa, badaha mataqaanaa kaluuma soo ceyri oo soo caariyeen, waa loo wada istaagaya because waxa waaye waa heritage, lama ogola in oo ah mataqaanaa wax lagu sameeyo. Dhismooyinkan waxay ku kala yaalaan Caluula iyo Ras Caseer. Ya Caluula iyo Ras Caseer it is heritage, laakiin cid ka warhaysa ma laha, cid oo dhihaysa war dhismooyinkan iyo waxaan haddaan dhoodhoobana oo si cilmiyeysan, ya waxbayna tarayaan oo waxbaan dhaqaale ka soo geli karaa ayaa mataqaanaa loo baahan yahay. Zeylac iyo Qandala, masaajidkan Zeylac waxaa laha masaajid qiblatayn. Qiblatayn waxaa loogu bixiyey qibla intay diintii oo Ilaahay na farin inaa Kacbada loo dukado. Qibla waxay lahayd Masjidul Aqsa loo dukan jiray, kadibna markii oo Ilaahay mataqaanaa nagu amray inaan Kacbada aan u diisano markaan dukanayno, masjid laba qiblo lahaa. Masaajidkan waa la burburiyey. Masjidka Qiblatayn oo ah masjid leh laba qiblo, mid ujeeda Masjidul Aqsa oo ahaa halkii loo tukan jiray intii aanay soo bixin diinta Islaamka, iyo qiblada labaad oo ah tii ujeeday dhanka xaramka, waa la burburiyey, non existing. Ma fahmi qofa waxa ku dhaha war dhisma qadiimi ah niyo maxaa ka sheegaya? Ya magaalada bilicdaadii iyo quruxdaadii xumeynaysa, waxaan naga dumiyey wax cusubaan ka samaysanay. Buur Heybe ashuunka iyo burjikada iyo waxyaabaha laga sameyn jiray buurtaan ay ahayd. Hadda ka hor waxaan xasuustaa dowladdii Kacaanka waxay rabtay inay ka sameyso Soomaaliya warshadda marmarka oo dhagxaantan buurtaan oo la dhaho mataqaana marble aan samaysanayna, warshad marble oo aan samaysanayn. Waa loo sheegay waxaa la yidhi ma taaban kartid, it is heritage site waay, ma garati, archaeological site waay. Marka iyada naftigeedii waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Dad badan aan aqoonin Buur Heybe researchiga markaan sameynayay, ma ogtahay markaad wax sameynaysid waxyaabo badan aadan ku talagelin aan kuusoo baxayo oo very interested. Ashuunka laga sameynayay dhagxaantaasi iyo burjiko, kan waa tangible, alaabta hidaha iyo dhaqanka oo mar walba aan meel walba la taataaganahay oo aan dhahno alaabteen hidaha iyo dhaqanka. Inkastoo ay tahay aan dhahayo mataqaanaa waa qalabkii miyiga, kii magaalada ayaa fiicnaan lahayd in la keeno oo la dhaho iyada naftigeeda qalabka hidaha iyo dhaqankay ka mid tahay. Ya non-tangible heritage waa kanaan muuqanin. Gabayada heesaha waa gabaya qof tirina waxaa leeyahay gabaygaanay tii hebloa tiri heesaha cajaladaa lagu duubanayo waa dhumi karaan, waa buugii lagu qoray waa burburi karaa, waa la xari karaa, wareber cayaaraha hidaha iyo dhaqanka waa non-tangible heritage oo iyadana ah oo kuwa aan la taaban karin. Onoda Xamar baan ku noolahay,
runtii waa naxaa markaan arkay shingaani xamanweyn runti waa runta marka runta loo hadlayo laakiin shingaani waxaad odhanaysaa markaad maraysid maxaa sababta ay dhacday maxay tahay meel aan la deganayn meel waad aragtay in laga guuray laga haajiray aan muuqan in lagu soo noqonayo waa kelma dusaday tahay runtii waayo dadku ma ogta meelaha qaarkood marba meel bay ka bedbalaabatay xaafadaha qaarkood laakiin shingaani meel la degan yahay oo hadda aan odhan waa la degan yahay arki maysid marka anugu waxaan qabaa kolley waxa ficnaan lahayd inuu inala joogo isaga laftigiisa aan jeclaan lahayn in hawsha isagaas ka leh ha xamed waa iskale aada iyo aada hadda runtii on behalf mar labaad waa jeclayn ugu mahad cosho waxaan qabaa arrinta uu maanta soo bandhigay soomaaliya o dhan bay u taallo hadda inay u kacaan in loo istaago runtii waxaad mooddaa inaan maxay ahayd si ay dhacdaba inaan dadku aanay ka fikirin garab la siin qof walba uu u arkay inay waxaanu iska tahay wax rabaaniyan oo sida ku dhacday waxaan qabaa once for all wax walba meel bay ka bilaabmaan odayaashii oo reer maxay ahayd canada krimkii intii la odhan karo kolley ummad oo dhan lama wada odhan karo hal meel hala iskugu keeno laakiin intii imaan kartay galabta in fiican baa ka fadhida waxaan qabaa arrintan in loo istaago waxaan qabaa marka ugu horeysa taariikhda haddaad eegtid oo eriyadaas anu waxaan xusuustaa waxaan mahay cabdirasaaq xuseen geedi baa ila socday maalin waxaa yimi kolley maxamed cali sheekh uu yaqaan nin safiir cumaanka ah cabdalla suuri cameeri aha cabdalla cameeri careemi muddu xamar ku wareegay wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan haddaan nahay dowladda cumaan inaan shingaani iyo xamarweyne aan badbaadino tilmaam wuxuu soo qaatay sida yeman oo kale in loo dhisay guryaheeda sida in xamarweyne iyo shingaani lagu cesho baan rabnaa waxaan rabnaa dowladda keliya inay noo ogolaato inaanu sameyno waa kan markhaati cabdirasaaq baa iga ahaa wuxuu yidhi wax xataa maxay ahayd igeeya baan waayey markaana si wanaag wasiirka gaadiidka aan ahaa inaa keen baa anoo isticmaalaya awooddii markaas dowladnimo waa lugeynay waxaan dhex marnay marka eerida ilaa shingaani ilaa waxaan tagnay xamarweyne iyo marka saciid barqash nacam weye saciid barqash maba ku yaallaba meesha haddaa fiiris intii harsadeedna hadda ayaa haddana lasii dundumiyey ma aqaan sababto waxay tahay waa sidan uu sheegayo hotel qolo maaragtay ayaa la rabay weyn in laga dhiso hadda in la joojiyin kale ma aqan kole baawurta dowladda hoosaa baarkin ay u tahay marka wuxuu yidhi xoogaa rabnaa safaaradda cumaan in dhinacii geeska xigtay hadda meeshaana tusisay intaa in safaaradda noo ogolaado anaguna lacag aada u fara badan oo ilaa hal bilyan gaaraysa ayaan xamarweyne iyo shingaani ku dhisaynaa way la taagan yihiin wax qaabila ayay leeyihiin anu marka waxaan u arkaa maanta aan halkan go-aansanno in dowladda soomaaliyeed dad soomaaliyeed baynu nahay xaq baynu leenahay in aynu qorno petition inaynu codsanno dowladda madaxda ugu sarraysa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha aan inagu gaarsiino codka odhanaya in kow soomaaliya ay saxiixdo heshiiska heritage-ka ilaa waxaaba meel bay ka bilaabmaana anu waxaan qaabaa taas rag looyaro oo hadda teenisa ka mid yihiin oo maaragtay waa jira mafilaya arrintan wax inoo maaragtay inoo qorqori kara si waxaas meel ay u gaaraan tan xigta anugu kolley hay-ad la odhan karo xarunta talasoojinta soomaaliyeed baanu ka tirsannahay waxaas oo dhanna wixii jira waa taabannaa waana sheegnaa qofna kuma daloona laakiin waa ummadda wixeedii tanna hadda haddii aad naga ogolaatid waxaanu jecel lahay inaan aniga laftayga dhinacayaga ka qaadanno oo aan gaarsiino madaxda qaranka waa kulannaa waana dhagaystaan wixii marka aan u aragno tala ah waa u gudbinaa war cad weeye marka inaan dowladdana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaan horgeyno inaan arrintaas ayaa jirta
codsiga aan raacsanayaana waxay tahay qof walba wuxuu ka shaqayn karo in lagu daaya fiican. Ani waxaan qabaa in sheekhay maanta heritage-ka soomaalida waa runtiise qoladan aan hadda heesaha iyo gabayada iyo badbaadinaya waa jiraan, laakiin ma jiraan wax badbaadinaya wixii heritage-ki ay soomaali ay taariikhda ay lahayd. Waan qabaa marka brogaraamka iyo ninka isku wata inay loola shir tagno haddii alla yiraho wax isu wata in la sameeyaa fiican. Marka nin aan aqoon oo waxan baan garanay intii madax looga dhigi lahaa ama loorin ha ka shaqeeyo, an waxaan oran la ninkii waxaan keenay oo waxaan yaqaanay aan garab ku siino oo waddooyinka kale raadinayo tanaaba ka fiican halkan aan ku garab siino ugu ducayno aan albaabkan garaaci karna aan garaacno haddii alla yiraha. Waxaan qabaa marka waxa weeyaan maanta waxbaan kaa faa'idaysanay, wax weyn baan kaa faa'idaysanay. Ani waxaan qabaa dhagaha dowladdu waa furan yihiin, laakiin dadku lama gaarsiiyo inaguna meel dhexaynu wareegnaa. Codkeena waxaan qabaa inaan maanta wixii ka dambeeya qoraal u beddelo. Dadka hadalku waxma taro, laakiin qoraal baa fiican in la gaarsiiyo meelahay ku habboon tahay. Waxyaalaha yaabka leh waa runtiis safaaradihii iyo meelaha kale aqoon la-aan baa dhacday. Haddii taasi jirto UNESCO iyada qaylinaysa oranaysa halka ayaan la taaban haddii lagu jiro, laakiin markii hadda la yiri degadii baa la siinayaa waagii. Anagu waxaa wasiir doolan gaadidka wax xusana anigii wasiirka iyo waa tagnay, waxaan idhi halkan degadaan rabnaa inaan container terminalska mustaqbalka aan ka dhigno. Nidaam ahaan waxaan u sheegnay labada degadood, degada hore degada xamar tee Muqdisho, in la isku xidhayo. Inta u dhexayso cusbitaalka iyo muxuu ahaa Martini waxaa loo dhisi laayahayna degada xamar oo la rabo in la ballaariyo. Adigu markaa waa la diiday, anagoo joogna waxaa la yidhi ha la siiyo maxay ahayd safaaradda Turkiga. Aqoonlaanta aqoontaa ka maqneyd marka meesha. Haddii aqoontaas jir lahayd waa la oran lahaa ha la joojiyo. Masaajidka aad sheegaysid oo muxuu ahaa la aasiyo, xilligii Maxamed Siyaad Barre waan filayaa in la yidhi jabaanka ayay wax dhisayaan meeshii Baraa. Markii la qooday waxaa laga hoos helay magaalo kale, la hoos helay waa cusdaayo baryaa lagu shekaystay. Amar baa dowladdu bixisay waxay leeyihi ha la aaso sideeda ah loo daayo. Marka waxaa jira xamar magaalada Muqdisho magaalo kale kuwa hoos aasan. Waa shaqo weyn runtii ku taalla ama inoo wada taalla. Marka waxaan ka wadaa anigu hadalka waxaan ku noqnoqonayaa arrintu sida u weyn tahay iyo sidaan uga hadlaynaa waa kala weyn yihiin, laba shay oo isla maaha. Waxaa ciil qaba raggii aan kaga soo kacnay makhaayadihii wallahi warina keena galabta anuu wax soo dhegaysana soo faa'idaysanay. Hadday og yihiin arrintan inay heerka gaarisan tahay dhaxalka abahood bay ka qaadeen, kumana ciil qabana qaba maanta. Marka waxaan kaaga hambalyeenayaa mar labaad iyo mar saddexaad hawsha aa wadid sii ballaari, hana ku ekeyn xamar keliya, Soomaaliya oo dhan baa u baahan in taariikhdeeda la rajo. Meel walba hadda waxaan umaleynayaa muxuu ahaa ayaan meel xeeba ayaan joogay anoo ganacsataha, markaasaa qolo ceelal ku qoday oo talaane baa joogay magaaladaas. Marse waxay yidhaahaan guryaha halkaas dadkii dhisay intaa sano bay dhan tahay, markaasa ilaa 400 sano. Marsaale kuwii ka dambeeyey halkaa dhiseena iyaguna intaa sano ahayd waxaa layidhaha iyo 60 sano meelahaas. Kuwii halkan dhiseena intay ma maryaan waa dhow yihiin baa la yidhi. Dadka hadda jooga xagee dhisan dib baa loo eegay, waaba baan sii maraynaa. Dadkii waagaas joogeena guryo laga yaabay ay ka yaabeen tii anigu markaa xilli wax yareen waa fooqyo aan dhagax laga dhisin, laakiin nooca laga dhisay magaran sida cawdi oo kale iyo wax la mid ah. Waaran dadkaasa 400 ina ka ficnaa xilligaa noolaa. Dadkiin hadda jooga wax alla waxa tihiin ma jirto. Hadda taleexo kaleeto oo meesha ugu horreysay Soomaaliya lagu duqayo diyuurada Ingiriisku duqayah in heritage site yaa Afrika meesha ugu horreysayda diyuurada lagu duqayo in meel la ilaaliyo inay noqoto waa loo baahnaa. Dowladda hoose hadda Muqdisho iyo kuraada lasuu rag yaqaana iyo meesha hadda aad sheegayso Cabdulaahi Ciise u ahayd xarunta aan jirtay, waxaanu saa xilligan dowladdii magaalada kacaanka sportska waa hoosta khasnad weyn oo meel ku xiran oo maaragtay dowlad hoosta hoose marka la tago. Marka raggii joogay waaga Kaysariya
doctor cali cusmaani warkhasnadan gawooda halka maxay u taala waxaa la haddii halkaa laga baxo waxaa loo gudbayaa kureejda lasiid haddii laga sii baxaan waxaa la tegaya wasaaradda arrimaha dibadda meeshay ahaan jirta xamar o dhan baa hoosta iskaga dalooshay intaasoo dhan marka waa taariikh badan baan ubahanay kama dhammayn karnaa halkan laakiin waxaan jecelahay inaan maaragtay ku hambaliyeyo oo aan guul ku idhaaho waa gaartay waa ku garab taagannahay ilaahay khayrna ku siiyo wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu waa mahadsan tahay saciid mashruuca duhabeynta shangani saa la socotaan xildhibaanka xamarweyne 2020-ga waa candidate uu maarata u tartamaya first 90 dayska shaqada isaga u taalaa sida ya waa mahadsan tahay saciid kusoo xiraynaa noo soo gabagabaynaya axmed boqor axmed cabdullaahi king bismi illahi raxmaan raxiim salaadii waa nahaysa dhaali ahaada marka hore waxaan u mahadcelinayaa walaalkay maxamed sheikhey runtii waxaa weeye maanta dadkii aan ka soo qayb gelin runtii waxaa waaye yacni fursad qaali ay lumiyeen annagu wax badan baan faa'iidnay maanta imaatinkan halkaan nimid runtii waxaa weeye maanta heritage iyo wax badan baa inoogu baxay anigu mid kalean ku dari lahaa preservationka heritageka waxaa dheer preservationka luqadda laftigeed sababto waxaa weye maanta waxaana haystaa dhibaatada waxaa weye soo dhalinyaradii caruurtii waxaan la bari karin waxaa weye heritagekooda lama bari karo dhaqankooda lama bari karo haddiisan luqadii aqoon marka guri kasta waxaad arkaysaa oo soomaali degan tahay maanta in english lagu hadlaayo oo soomaaligii lumaayo marka hadduu marka luqaddu waxay furo u tahay inuu qofkii dhaqankiisa barto waxay furo u tahay yani inuu barto meeshuu ka yimid iyo yani asalkiisa meeshuu ka yimid soo jireenkiisa iyo meeshuu u socdo yani gaaladu waxay dhahaan qofka binaadan hadduu identityga ka dhumo identity crisis ku dhacdo waxa weeye meeshuu ka yimidna ma yaqaan meeshuu u socdana ma garan karo marka waxa weye luqadda waxay fure u tahay laftigeed maxamed inaan ku darno luqadda af soomaaliga ah even though aan qornay 72 la qoray oo hadda ahayd laakiin waxa dhaqanka iyo heritageka lama bari karo dadka haddaan luqaddii si fiican aan la preserve gareynin oo aan la xifdin oo la qaban marka waxa weeye meelaha soo qaadatay banaadirgii keliya kuma soo koobin runtii aad baan uga helay wuxuu ku daray yacni soomaaliya oo dhan ayaa dhibaatadan haysata annagu waxaan leenahay saaidad badan oo boqor cusmaan ka tegay boqortooyadii uu sheegay tennis uu sheegay boqortooyin badan bay soomaaliya u lahayd oo waxa weeye guryahay ka tageen baa jira meelihii mataqaanaa u ahayd maaragtay ay difaaca u ahayd masaajididoodii masaajid aan kuu daray 1000 sano ka hor la dhisay ayaa dhulka hoostiis maalin dhaweed laga helay oo xaafuun waxa weeye waana sawiradiina waa kuu keenay waa kula sheergareynaa insha allah marka waxaa jira soomaaliya oo dhan baa saylac ilaa muqdisho ayaa waxay tahay meelo badan oo taariikhiya marka in loo kaco oo maxamed walaalkay uu hormood inoo noqdo runtii wasiirkiina waa nala joogaa meel fiican baad ka abaartay meel fiican baa ka afaartay waa nala gaarsiinayaa de farmaajo iyo kheyre iyo anigu run ahaantiina waxa weye guddoomiyaha fariintan aad iyo aad waxay mataqaana ku socotaa waa guddoomiyaha gobolka banaadir runtii oo maanta la rabaa meelahaas inaan la burburin waxyaalaha laga damacsan yahayn anaan lagu samayn runtii waxa weye fariinta guddoomiyaha aan fareyno waan insha allah waa tegi doontaa waanu kugu dhiirinaynaa insha allahu inaanu mataqaanaa kaama bixin halkan oo aad tagtid meelihaa soo aragto sawiro nooga soo qaado iyo sidii meelahaas loo preserve garayn lahaa dowladduna run ahaantiina waa sida uu maxamed sheegay waan ka codsanaynaa inay unesco members ka noqoto sababto waxa weeye wax badan baa soo socdo in maaragtay la burburiyo aan anigaan ogsoonahay soomaaliya dhan baan maraa anigu muddo dheer baan kusoo noolaa marka waxaan garanaya meelo badan oo la damacsan yahay in la burburiyo la qaato oo guryo laga dhisto hoteelo laga dhisto marka in laga hortago waa fiican tahay walaalkay maxamed sheikhe mar labaad iyo mar saddexaad waa maadsan tahay golaha iyo cidda kasoo qabgashana waa maadsan yihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu hal mar waa isma sawiraya
barnaamijkii aan uga hadlaynay badbaadinta uu halkaas uu noogu dhammaaday. Waa inoo kulan dambe oo xiiso leh iyo research more research Save Somalia Landmark. Thank you very much. Oh, look at me.